وحبرتان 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 برواخ قارني بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او ناكسن داوديال هلكن وا تلفزيون كشبله كوسو دوادا برامج كو وحبرشدا او على بهادهن او كلي عاد كداوتان تدواتكان برامج كو وحانو كفلنقين دونا امتحان كشهاديغا او لا فيلو ان افريل 20 كبشن مي اينو كوغدو جيرنو انو كفرمو اي اما اي دافورتو دولدا فيدرال كا سوماليا يدو عاصمه مقدسو اي دمان غوبلدا دالكبا اي امتحان كاسي سي ميديسن اي او قادي دونتو دولدا ان marka hore in shalay waxa kulan yeeshay in gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka iyaga ka wada hadlay sidii loo soo gelaha amaanka guud ee imtixaanaadka ee gaar ahaan caasimada ama gobolka Banaadir ee afyeenka ee gobolka Banaadir Saalax ee Xasan Umar ayaa arrinkaasi ka waramaya waxa uu yiri shirka todobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish isla markaana ay goob joog ka ahaayeen ee ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir xogeyaha guud iyo dhamaan laamaha amaanka qaybahooda kala gidisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu hadlay todobaadkan ee amniga guud ee caasimada magaalada Muqdisho iyadoona loogu mahadceliyay ee dhamaan ee saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gidisan ee bishii Ramadaan la soo dhaafay ka shaqeynaya amniga ee caasimada Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciidaba ee sida ugu haboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta ee laamaha amaanka qaybahooda kala gidisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimada magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir shirkan todobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaar garowga sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir ee ka bilaabmaya todobaadka soo socda iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gidisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir sidoo kale shirkan ayaa waxaa asagana loogu hadlay maadaama lagu jiro xilli roobaadyo sidii loo dardargelin lahaa bilicda iyo nadaafadda ee caasimada magaalada Muqdisho isla markaana bulshada qaybahooda kala gidisan iyaguna lagu baraarujin lahaa sidii qaybtooda ay ugu qaadan lahaayeen dhammaan qaybaha kala gidisan hadii ay noqon lahaayeen amniga iyo bilic soo celinta caasimada magaalada Muqdisho dhanka kale hadii aynu fiirino sida ay ugu diyaar garoobeen iskuulada ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe waxaana la falanqeyn doono maamulaha iskuulka Nageyle oo kamid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir ee soo dhowsta masha Allah bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah aamiin safaad oo mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Shabelle soo jeeftay TV idaacad iyo barnaamij bulshada dhamaantiin waxaan isku soo mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad ugu shaqeynaysiin bulshada iyo inaad la wadaagtiin dhegeystayaashiina waxyaabo faa'iido u leh waad ku mahadsantihiin wana ku dhowahay waa gartay bal ka waran 20-ka bishan waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya imtixaanka shahaadiga oo sanadkii hore arday aad u badan oo tiradooda aad u badan ay ku dhaceen isla markaana way cabanayeen oo inta badan eeda ay saarayeen madaxda dawladda iyo dadkii markaas shaqo ku lahaa oo ay hoos imaanayeen wasaaradda waxbarashada bal ka waran ka iskuul ahaan sidee ugu diyaar garoodeen qaadista imtixaanaadka safa aad u mahadsan tahay mar kale imtixaanaadkaas dawladdu ay qaaddo sanad walba isugu jira dugsiga dhexe iyo dugsiga sare sidaan ogsoonahay sanadkii la soo dhaafay waxaa maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa agaasinka waxbarashada ay la wareegtay inay qaaddo imtixaanaadkii dugsiga hoose waa imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe waxaan rajaynayaa imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe inayna sanadkii hore dood ka taagnay inta badan imtixaanaadkaasi loo qaaday si loo maareeyaba ayna wax dooda ka jirin ha yeeshee dooda ugu badanaa waxay ka dhalatay imtixaanaadkii dugsiga sare imtixaanaadka dugsiga sarena waa doodahu way iska badnaayeen mas-uuliyadda imtixaanaadkuna waa
وكله دوغنيت دتك لو سارينا وكله دوغناين مدخده دولته ان بعد وخبرشه وصارت مدخده دولته قار كميده مدخده دولته اي قاصتن قبل كبنادر وصاريان معلمين تي مامولدي اسكولاتك اي دودو اي هذا صاريان قف كسنه وحي اسك فوغين يستون ادا ايو انن waxyaabahan dhacay inaan dhinac isaga leexisay ku dadaaleysa marka sanadkan waxyaabahan sanadka hore dhacay waxaan ka baranay waxyaabo badan aan ka baranay sidaadaba dhibaatada imaadana waxa laga bartaa waxba laga bartaa dhibaatadii dhacday sanadkii dhaway way dhacday taasi marka waxaan ka diyaar garownay inayna mid kale nagu dhicin haddii dhacdana ay yaraato taasan ka diyaar garownay sanadkan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala natiijooyinka ardayda in laga dareemo doono ka iskuulahan inta iskuula asxaabtanahay ama ururada iskuula jirno sida midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo kale ta waxyaabo badan ay sameeyaan jiro oo ardaydii in la kormeero casharradii inay dhamaadaan lagu dadaalo agaasiga waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo amarka ku baxshay maamuladu inay dhameeyaan casharrada ardaydi muraajaca la siiyo muraajacadaasoo ah in casharradii dib loogu celiyo arday markii buugaagta la dhameeyo dib loo revision gareeyo si ardaydi waxyaabihii markii hore ay casharka markii baranayeen si kadisa ku dhaafay haddana chance u helaan inay dib loogu celsho casharradii marka dadaalo fara badan way jiraan waxaan rajaynayaa sanadkan inayna naqo doonin sanadkii hore danka iskuulada dhankooda marka laga fiirsho dadaalada wixii dhici doonana in ilaahay ogtaas ka hor dhici karno laakiin rajo fiican aan leenahay sanadkan waa gartay ardayda ugu badan marka la yiraahdo dhicitaanka ku dhacay natiijada imtixaanka waxa ugu badnaa inta badan tirada ugu badan ay kasoo baxday waa gobolka Banaadir halka goboladana ay inta badan ay qaateen kaalmaha maxaa sababaal dhihi karaa in ardayda caasimada Muqdisho gaar ahaan gobolkii Banaadir ay tirada ugu badan dhicitaanka ay iyaga soo aado aad u mahadsan tahay gobolka Banaadir soo sax saa sheegtay ardayda ugu badan gobolka Banaadir ka dhacday waxaan kaloo idan la isweydiin ardayda ugu badan gobolka Banaadir imtixaanka gashay gobolka Banaadir ka gashay marka ardayda gobolada imtixaanaadka ka galay iyo ardayda gobolka Banaadir imtixaanaadka ka galay marka la isbarbar dhigo tiraiska ag dhow maahan waana dareemi kartaa tiradu kulama ay badato waxaa isna meesha ku jiro imaanayo tirada dhicitaanka inay badato marka ardayda gobolka Banaadir iskoolada ku yaalo imtixaanaadka u gashay way ka tiro badnaayeen ardayda u gashay kuwa gobolada waxaa laga yaabaa gobolada dhan haddii la isku dardaro in gobolka Banaadir uu ka badnaay waxaa laga yaabaa marka waxyaabaha gobolka Banaadir u bata keenay waa u arday badnaay marka kaalmahana goboladu hadday qaateen gobolka Banaadirna waxuu qaatay kaalinta koobaad imtixaanaadkii la galay ardaygii galay kaalinta koobaad wuxuu ka tirsanay iskoolada ku yaala gobolka Banaadir uu ka tirsanay marka waxbaan la isla barbar dhigi karin waa in arday maanta hadii imaado meel shan arday imtixaan ka galaan gobol boqol arday inay gobolka ka galaan in la isla barbar dhigo wax oo suurtagal maahan oo jooraan iskama agdhow marka gobolka Banaadir waxbarashadiisa iyo sida uu yahay maasha Allah waaye waa iska jiri karaan meelaha qaarkood oo laga gaagaabsho iska jiri karaan ha yeeshee wixii gaabis imaadana waxaa isla wada qaadanayo maamul macalin waalid iyo maamulkii sare oo kii dowladda ahaa wasaaradda waxbarashada ahaato gobolka ahaato waa aad la wada leeyahay hadda aad kale hal qof ama hal qayb oo waxbarashada ka mid loo saari karo ma waa gartay ma la isdhihi karaa marka natiijadaas imtixaankaasi dad badan ama arday badan ay niyad jabisay waxa saas ku leeyahana qof 12 sano dabcan marka ugu badan tahay waa 12 sano soo waday in dugsi hoose dhex sare uu yimaado haddana in uu sanad kale dib u noqdo dabcan inay ku yara adkaanayso ila tahay
marka ma la isdhigi karaa natiijadii sanadkii hore soo baxday? Dad badan ayay waxbarashada ka niyad jabisay oo ku haminay inay shahaadooyinka dugsi sare ay qaataan, isla markaana ceebsanayay ama haddii hal iyo laba laga yaabaa inay ku noqdaan iskuulkii oo dib ay u bilaabaan waxbarashada ama form four-kii ay dib u bilaabaan si shahaadada ay u qaataan, hamigoodana ay u dhibeen. Laakiin inta kale waxaa laga yaabaa in ay ka socdeen oo ay dhayalsadeen natiijada soo baxday. Marka soo arintaasi ma noqon karto hal bacaad lagu lisay? Aad u mahadsan tahay ardayda horta imtixaanaadka gashay. Dhammaantood waxay rajaynayaan, arday walba imtixaan galo waxay rajaynayaan imtixaankaas ku baaso. Waxaa kaloo meesha ku jirtana imtixaankan oo ardaygaas ku dhici karane oo wax meesha ku jiro. Marka arday hadduu imtixaanka ku dhaco, waxaa u furan inuu imtixaankii dib ugu soo laabto sanadka xigo. Dowladdu waxay samaysay arday imtixaan ku dhaco waxay u gashay inay imtixaan kusoo laabto. Ardayda marka labaaba isugu jiraan, qaar waxbarashada kusoo laabtaanoo iskoolada ay soo xaadiraanoo sidii horey waxbarasho u sii wataan, sidaasay imtixaankii dib ugu galaan. qaarna waxay sameeyaan xilliga imtixaanka kaliya inay imaadaan, waxay dhahaan imtixaankii aan dib u gelinaa. Marka ardayga marka uu dhaco, dadaal fara badanaa laga rabaa horta. Waana la dhici karaa, dhicitaanku wax ceeba maahan. Soomaali kaliya ceeb ku tahay. Ardayda xilliyadii hore intaan imtixaan dowlad jirin, arday ma dhici jirin, iskoolaadka dalada imtixaanad qaadi jireen. Marka arday ma dhici jirin xilligaas. Marka dhicitaankii wax cusub nagu imaana, dhicitaanku wax weyn maahan, waana la dhici karaa. Hadduu dhaco ardayga waxaa laga rabaa inuu dib ugu laabto waxbarashadii, dadaalo, niyajibin. Dowladda naftigeeda waxaa laga rabaa ardayga markuu dhaco inay u sameyso qorshe kale. Maxaa yeelay ardayga hadduu dhaco meel uu ka shaqaysan karo ma lahan. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay qorshe u sameyso ardayga dhacda, inay siiso aqoonsi u ogolaanayo inay shaqaysan karaan shaqooyinka qaar ay qaban karaan, oo la yiraahdo shaqa ABC, intaasoo shaqa qaban kartiin la yiraahdo. Ama dowladda laga rabaa inay maamulka waxbarashada inuu dejiyo nidaamkaas, inuu dejiyo ardaydii dhacdo siina u niyajibin, ardaygu hadda u dhacana xataa uu ogyahay inuu shaqaysan karo, uu aqoonsi uu ku shaqaysto uu helaayo. Taas macnaha waa dhanka dowladda laga rabaa. Hayeeshee ardaygana hadda u dhacane dowladda dana barnaamijkaas ina dejin marmarsimo naqanayso waa dhacay. waxbarashada iska dhaafa marmarsimo naqanayso. Waxaa laga rabaa arday inuu ku laabto waxbarashada, soo dadaalo sanadka xigo, oo isku dayo inuu noqdo ardayda gasha, maadaama uu ka khibrad badan yahay arday sanadka cusub imtixaanka galayso. Arday kaalmaha hore imtixaanaad ka galo inuu noqdo, inuu ku dadaalaa laga rabaa ardayga. Marka waana ku dhiirigelinaa arday soo laabto, waan sii dhiirigelinaa kan soo laabane asna waa la dhiirigeliyaa. Joskan ardayga iskale inuu soo laabto imtixaanka dib u galo. Dowladdana sidoo kale waxaa la rabaa maamulka waxbarashada qaybta qaabishan inay baxsi ku sameyso, ay dib u baarto ardayda dhacday, ma iskoolada ku laabteen, ma tahriibeen, ma xaafadahay joogaan, maxay qabtaan inay dowladda dib ugu laabato ay sameyso ardayga si laysaga wada kaashto maamulkii, ardaydii imtixaanaadka ku dhacday, waalidkoodii, maamulka waxbarashada ama wasaarad ha aado ama heer gobol ha aado ama heer federaale, inay dib isugu laabtaan ay dhahaan bal ardaygan seen horow sii wadna waxbarashadiisa. Saasaa laga rabaa. Waa gartay. Ma ardaydoo kaliya iyo arrinkaas natiijada ardayda sanadkii hore soo baxday gobolka Banaadir, ma ardayda oo kali ay niyadjab ku noqonaysa, mase macalinkii asna intaa waqtiga juhdiga kusoo bixinay ayay asna naftirkiisu ay arrinkaas niyadjab ku noqonaysaa? Idinkuse qorshe iskuulada markii la yidhaahdo gobolka Banaadir qorshe ma u sameyseen ardaydaasi imtixaanaadka ku dhacay inaad u fududeysaan oo kale, in imtixaanka kale ee soo socda ay qayb ka noqdaan iyagoo aanan dhiganin, balse juhdi iyo dadaal ama luuqadda ha iska soo dhisaan ama cashiradii ha akhriyaan ama si kale ha sameeyaan? Ma u sameysan idinka fududeyn ah in imtixaanaadkaasi ay dib ugu noqon karaan? Aad u mahadsan tahay. Ka anaga isku nagiil ahaan waan sameynay. Weli waxaan ardayda imtixaan ku dhacdo form four-ka waxaan u ogolaanay inay iskoolka dib ugu soo laabtaan dhigtaan iyagoon wax lacaga laga qaadin, aan u ogolaanay. Sidoo kale ardayda waxaan ku dhiirigelinay inay tagaan
iskoolo kale inay tagaan sida galbihi baray fadhiil dhigtay afarta maajisentifiga luqadda ee basecas iska soo dhisan oo soo dadaalanay imtixaanaadka si dib ugu natiijo fiican uga keenaan marka refreshinadaas gooniyane inay qaataan ay bareefadeeda ku dadaalaan iskuulka waxay ugu soo baahdaan macallimiinta qaarkood hadday u baahdaan macallimada maanta u baahan yihiin loo ballamiyo casharro ugu celisho ardayda naftigooda kuwa fiicana ku jiro ardayda markaas form 4ka arday fiican oo casharrada dib ugu celin kartaa jirto isbalansadaan dib ugu celiyaan marka kaanaga iskuul ahaan waan sameynaa barnaamijkaas ardayda qaarna waa ka faa'iideysteen qaarna kama faa'iideysan marka ardayga ka faa'iideysigana asigay ku xiranta saa adaa kuu sheegaba ardaygaasaa laga rabaa inuu dadaalo oo niyajab uuna meeshaas ka qaadin inkastoo uu jiraa niyajab waalidka naftigiisa niyajabaayo macalinku niyajabaayo maamulku niyajabaayo macalin arday waxbaraya inuu dhaco ma jeclo sidoo kale maamulka sidoo kale waalidka sidoo kale ha yeeshee wixii cadaalada haddaa dhicitaanku hadduu cadaalad yahay wax dhibaata ama niyajaba xitaa kama imaanayo marka waa shayga kaliya lagu dadaali karo in ardayda aynay ku niyajibin waa inay helaan cadaalad iyo sinaan iyo imtixaanka si saxa loo saxo qofkaane oo helo hadduu dhaco soo cabto wasaaraddii imaado ama gobolkii imaado laga qanci karo la dhihi karo imtixaankaaga waa kana saasaa uga shaqaysay saasaasa intaas maadada intaanaa keentay tanna intaanaa keentay maadooyinkaaga marka laisku soo dardarana muundooyinkaaga intaanay naqdeen imtixaankana waa ku dhacday ardayga di intaas la dhaho wuu qanca laakiin ardayga haddau imaado gobolkii erida xataa ama wasaaraddii markuu imaado erida xataa looma ogolo wax cabashaa inuu gudbiyo xataa loomaba ogolo eriddii inuu galaan la ogolayn wax kale iska dhaafe marka inuu ardaygu niyajabo waxaa mas-uul ka ah wasaaradda mas-uul ka ah waxayna mas-uul uga tahay ardaygu in la qanciyaa la rabaa oo la yihaahdo ardaygu waxaad imtixaankaagii waa kana waa dareemayaa intaasoo kuno arday imtixaan gashay in imtixaankoodii in dib loo soo celisho la baaray inay dhib badan tahay ha yeeshee marka horea waxaa la samayn karaa imtixaanaadka marka la saxayo iskuul iskuul loo saxi karaa marka ardayga cabanayo iskuulkee waayo iskuulkaa waayo sababto a natiijadaba iskuul iskuula loo soo xareeyey marka iskuul iskuul maadaama natiijada loo soo xareeyey iskuul walbaba in wixiisa laisku xiro meel la dhigi karaa ardayga soo cabtay iskuulku ka socoya iskuul iskuulkaasuu ka socoya iskuulkii marka warqadihiisa la raadi karaa diba loo baari karaa ardayga saasaa lagu qanci karaa marka waxaan ugu dhihi lahaa anig wasaaradda inay ardayda qanciso si ardaygaasna u qanacsanaado waxuu keensaday ciduu ku eedaa ma lahan waduu eedi karayan ma lahan inuu qanacsanaado laakiin waxaa arday waxaa arkaysaa maadadan anigoo kasoo shaqeeyey waxaan boqol aan rajaynaay waana ku dhaca maadadan inaan dhacayan rajaynaay waxaana keenay boqol iyo ku dhow iyo sideetan sagaashana haystaa ustaadu see ku dhacday ku leeyahay marka taasna anaga kuma jawaabi karno imtixaanka qaadistiisa iyo sixitaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa waa naga saraysa ninka waxaa iska leh wasaaradda iska leh marka ardayga muhiimaddu waa in ardayga la qanciyaa ciddii qusaysan ay qanciso waa gartay marka tallaabo noocee aad samayseen iskuullada ku yaallo gobolka banaadir markii arrinkaasi ay dhacday oo dadkii ugu badnaa ama ardayda ugu badnaa ay ka dhaceen gobolka banaadir ma samayseen isgarabsi isu imaatina inaad wax ka bedeshaan nidaamkii hore oo aad markii hore ku socoteen maasha allah waan samaynay waxaa jiro midow ka jiro gobolka banaadir oo la yidhaha midowga dugsiyada gobolka banaadir oo leh guddoomiye iyo ku-xigeen iyo guddi fulnin intaasoo dhanba le iskuullada gobolka banaadir inta ugu badan ay ku midaysan yihiin waxay ugu midaysayiin waxaa waaye in lagu dadaalo waxbarashada in sare loo soo qaado lagu dadaalo muhiimadduna waxaa waaye ardayga dhacayo seen yeelnaa amaan ardayga dhacayo aan ilaah kumasama diidee aan uga hortagnaa inuu arday dhicin marka midowgaasaa jiro kormeeray sameeyeen iskuulladay tageen ardaygay dhiirigeliyeen tababaray u sameeyen ardayga foonfoorada imtixaanaadka qaabka ay u geli karaan iyo waxyaabahaasa loo sameeyey ardayga foonfoorada marka midowgaasaa jiro waxaana ku dadaalnaa inaan ama isula joognaa ama isku garabsanoonaa
sarowqaadida waxbarashada iyo gaabkii waxbarashada meeshii aan anaga naftigeena aan ka liidano ka iskuul ahaan inaan ilaa kumasmi diida aan iska adkayno meeshaasna aan isku dayn inaan gaabkaas buuxino bannaan oo anaga naftigeena aan qaybaha eedaha qaadko aan ku qaadanayno marka waan dadaalaynaa insha allahu tacaala guulaana rajaynaynaa labaatanka bisha hadda waxaa lagu gudi aan ku gudi jirno imtixaanka ayaa bilaabanay maxaa marka idiin qorsheysan ma sameyseen diyaar garow dhankeena iskuullada gobolka banaadir oo ma ka tashateen arrinkani labaatan iyo afartuu bilaabanaya haddaan ku saxo imtixaanaadka sideedaadka bilaabanayo sida jadwalka gobolka banaadir oo soo saaray ku cad sidoo kale 29 waxaa bilaabay dugsiga sare ama fonfoorka bilaabanayo diyaargarow waxaanban bilaabnay sanadku markuu bilaabanayo diyaargarow aan bilaabnay waxaan ugu taagneyd sanadkii hore tiyo dhacdaan ugu taagneyd marka diyaargarow fara badanaan sameynay waxaan juhdi ku bixinay ardayda inay buuggaas waxa ku qoran ardaygu insha allahu tacaalana waa laga arki doonaa natiijadooda inay bartaan ay xifdiyaan fahmaan ilaa kumasmi diidan akhriyaan insha allah waana ku dadaalnay diyaargarow fara badanaan sameynay waana insha allahu tacaala haddii imtixaanku sidaan rajaynayno uu ku dhaco cadaalad iyo sinaan iyo si wanaagsan oo dheeli tiran oo ardayga una imtixaanka looga dhigin ciqaab oo looga dhigo ardayga inuu wax bartay imtixaan ilaa kumasmi diidan loo keeno imtixaan ciqaab ahayn aan loo keenin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan natiijo fiican ka keenno ka iskuulahan iskuullada gobolka banaadir iskuullada inta badanna asxaabaan nahnay waan sheekaysanaa waxaana uun ku dadaalnaa kaliya in ardaygan waxbarashadiisa sare loo qaado la kordhiyo meeshi aan isdhahno ardaydu waa ka liidataane sidii waan iscaawinaayo meeshan se ardayga looga qaadi karaa ardayda aan dhahnaa waana kabna meeshaan isleenahay amay duleel uu ka jiraa waa gartay ka gobolka banaadir ahaan sanadkan ma rajaynaysaan in sidii sanadkii hore aada ka dugnaataan oo aada kaalmaha ugu badan ama kaalmaha ugu horeeya tobanka ugu horeysa ee gobolka banaadir majority ka noqoto ama inta ugu badan ay ka noqoto waan rajaynaynaa rajadu mar kasta lama xumaayo waxaan rajaynaynaa kaalmaha ugu horeeyo anagoo walba sanadihii hore ku jiri jirnay inkastoo sanadkii hore aan kaalmaha ugu horeyn ugu jirno arday ugu horeeya gobolka banaadir ahay haddana aan lasoo qaadin haddana waxaan rajaynaynaa inaan tobanka ugu horeeya anaka aan soo galno kasoo muuqano ardayda kalena waxaan u rajaynaynaa gobollada kale naftigooda imtixaanaadka ku galaayo ayagana kaalmo fiicana u rajaynaynaa waa arday soomaaliyeed wax soo baranaya ardaydeena camal waaye marka arday walbo soomaaliyeed imtixaan galayana waxaan u rajaynaynaa guulan u rajaynaynaa gobolka banaadir ahaana waan dadaalka aan bixinay waxaan rajaynaynaa inaana ku khasaari doonin insha allah waa gartay qeybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa hal iyo laba maxaa leedahay ardayda shahaadiga ee sanadkan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba shahaadigii ka noqonaya ee imtixaanka dowladda galay maxaad leedahay hal iyo labo madaxda dowladda ay ku daawanayaan hal iyo laba ayna maxaa leedahay ardayda sideedaadka iyo fonfoorka imtixaanka galaayo waxaan leeyahay horta imtixaanka ilaahay idin fududeeyo ilaahayna idinku guuleeyaan leehay ayagana waxaa laga rabaa inay kalsooni muujiyaan ay ilaahayna tala saartaan kuna kalsoonaadaan madaxdooda waxbarashada wasaaradooda waxbarashada agaasinkooda waxbarashada inay ku kalsoonaadaan natiijo fiicanna ay ka rajeeyaan insha allahu tacaala imtixaanaadka haddaad meel fiican rajeyso meel fiicanaad tege haddii laakiin aada niyadda isleedahay amaad dhacda haddaa isleedahay waxaa laga yaabaa inaad dhacdo marka rajo fiican inay muujiyaan dadaalaan ilaahay tala saartaan kuna kalsoonaadaan imtixaanaadka dadka ka qaadaya mas-uuliyiintooda imtixaanaadka ka qaadaya sida wasaaradda waxbarashada iyo gobolka inay ku kalsoonaadaan gobolka iyo wasaaradda waxbarashadana waa waxaan rajaynayaa ayaga naftigooda inay dadaal fara badan muujiyaan sanadkan waxaan ka dareemaynaa iskooladan ka dareemaynaa fariimaha nooga imaanayo inay inta buwaagta la dhammeeyo in lagu dadaalo in refishan ardayda dib loogu celsho cashirada
ayagan inay dadaalkooda si laba laabaan kuna dadaalaan cadaaladaanna wada deeqdo intaas. Guud ahaan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbarashada oo aad todobaadkan ku falanqeynaynay imtixaanka shahaadiga oo 24-ka bishan aynu ku guda jirna ka furmaya gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka. Anigoo Safiic Ismaane Cabdulle ayaa halkan barnaamijka idinkala socodsiinaya. Sidoo kale maamulaha iskuulka Nageyle oo kamida iskuulada Muqdisho ku yaala Cabdixakiin Xuseen Caamir ayaa asna barnaamijka igala qayb qaatay oo ila falanqeynay. Macalin aad u mahadsan tahay. برتان برواخ قارني